assalaamu calaykum qaraabo wa salaamantihiin meelo walba aad joogtaan ku soo dhawaada beertayda channelkayga hadda ku cusub tihiin please make sure you subscribe give me a like and share this video video maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aal gabar walaashay isoo weydiisay dhahda tufaaxi iyo liin dhanaantii halkay ku beertay video maanta insha Allah waxaan tusayaa tufaaxi iyo geedahi kale to cherry tree iyo peach tree iyo pear tree afar shan geedooda ii beeran laba tufaax kamid ah shantaas geedooda aan tusayaa meesha aan ku beero iyo dhibaatooyinka iga heystaan iyo daawooyinka mise sidaan ugu takeer garan lahaa dhibaatooyinkan ku arkay so let me show you hadartaaneeta barxadda sidaa u egtahay iyo tufaaxyaashii geedihii kaleeto sidaa u egihiin liin dhanaantii waan tusayaa qaabkeeda hadda sidaa tahay insha allah in a different video aan rabay gaar ahaan inaan liin dhanaantii aan tuso sidaan u beerayo iyo just a different chat okay so liin dhanaantii sidaa u soo gaday I think in a different video aan marna tusaa maleena wili kombooyinkan kusoo gaday ku jiraan I know it's a very long overdue wax badan oo lagu talagaleen ay kusii jiraan so insha allah in a different video something separate anoo ka hadlaya liin dhanaantaaneed sidaan u beerayo iyo sidaan u nafaqeyn doono insha allah but let me show you haddeertaan dhibkan ku arkooyo mainly because liintaaneed waxaa waaye liin dhanaanta oo jaalaha waaye waxaa kaloo haystaa liin dhanaanta oo cagaarka ah iyo liin balanbleel orange And then let me show you. So this is a nutrition deficiency. Why? Alamihada dhan waxay soo noqonayaan jaalle sawda noqonayaan waatan liinta jaallahi waatan liinta cagaarkan aydan hadartana waxa ku arkooya in ay cadcadaan u soo galgalooyo. Waxa u maleynayaa meeshaan inay geedihi ay ka dhamaadeen bahalladi laakiin bahalladi meeshaan ay ku shirooyaan bo nacala nigu taala. Geedahan inta waxa la dhahaa Japanese beetle. sidaanay u turtuurnaanayaan meeshaanay ku shiraayaan marka ay markina hadal kuwo meelaha iskor sar saarna u jeediyeen waa qaraaban waayaan cidahan so waxaa jiraan neem oil daawadoo la dhaho hadartaan rabi inaa dukaanka aan kasoo gado waana geenaya dukaanka hadday hayaan so caleemaha marka saan ugu fadhiyaan meeshaanay mujadina shabaq ay ka dhigayaan geedka kaleeto geedaha kaleeto aan soo tusaaya insha allah videoga oo daraad soo saaray oo maxal ha qarihi ku saabsanaa kuwana maasha allah si fiican u taagmadeen hadartaan meeshaaneed berita waa nafaqeynaya si fiicanna maalmaha roob fiican noo da'ayo hadayta inta imaada aa arkay inay la sii qabsanayaan ubaxaasita ujeediin umaleena maasha allah ayako badan ubaxyaala hadda kusoo arkay that means qaraa meeshaan kasoo socdo calaantaaneetan shalaha lehaan ay joogtay daraad hadartaan waa soo korteen anyways geedahan ku laabano so geedkaneeta waxaa waaye cherry tree mirihiisa sidaanay u egyihiin isagana instructionkiisa gadaala lagu soo qorayaa wadanka maraykanka meeshaan ka deganahay qabowga dartiisa ani waxaan deganahay zone 4 geeda waxaa jiraan qabowga dartiisa oo meelo gooni ah bas lagu beeri karo oo maraykanka ah haddii oo california arizona deganaan lahay babaayi cambihii abakaaradi kulli waa beeran kare geedaha aniga hadda ii beeran waxaa waaye kuwa oo qabooga ku noolan karaan insha allah maasha allah hadartaan geedkaneeta caleemo cusub uu soo saarsaaray waa ujeedin geedka markaa beeraaya caleentii qoriga yar oo haayay culayskiisa dartiisa geesgeesay u taagan tahay so insha allah waxaan isku dayi doonaa usho ka culus inaa mise birto inta aan geliyo geedkii sidaan usoo taago inuu istaago al rabo toos u noqdo geedkaneetana wallahi isagana weeraraa lagu hayaa wallahi okyaale ma qadi laakiin saanaan igu soo dhaweynaa bahalladii ujeediina maleena weli meesha waa tuuran yihiin so neem oilkaasa loo baahan yahay meel walbo aa isdhaheynin way saaran yihiin way kaaga horeeyaan caleemihii wallaahi si xunay u galeen mirahaaneeta markay soo baxayaan kurtina yaryariiskaaseeta ujeediin ee soo saarayaan mirihii waxaa laga rabaa inaa meeshaas ay kasoo dhacdhacaan geedkii oo afraad aan rabay inaan tuso ah waxaa la dhahaa sizekiisa ah waaye magaciisa kan waxaa la dhahaa peach tree I love peach geedkaneeta isagana caleemihiisa way ku bilaabeen cuduradii aan ku arkaayay leeyihiin waa ujeediin bahalladaaneetane meel walba waa taagan yihiin meel walba waa lagu arkooyaa okay guriga darbigiisa oo gadaashiisan taagan ah hadeertaan cornerka ugu shisheeyo so maxaa la dhahaa
aan ku laabano dhinacaaseete waxaa rab inaan isoo tuso dhibaatooyin kaleeto sidaan uga shaqayn lahaana waan itusaya insha allah. So geedkan aan ka bilaabaya, the first tree last year aan beeray kan oo dhinaca u jiifo. So waana ii sheegay these Japanese beetles in ever ay ka dhigayaan meeshaaneete, laakiin I can use neem oil. Waqtiyo badan aan ku bubuufinaya insha allah way ka tegi doonaan. The next problem, problem number 2 aan rabin aan ka hadlo ay waxay tahay quraanjo. Alla maasha allah, inta aa calaacal ku jira ee waxaan arkay my first cherry, it's sick. Balaayooyinkii aa cuneen ujeedin umalana wuxuu ka soo baxay kurtunada yaryariiska meelaha ka taagtaagan. Alla fiicnaan leheedaa. And anyways, waxaa rabaa hadda inaan tuso meesha quraanjada sidaan uga ilaalinay geedaha dhan. So waxaa rabaa hadda inaan tuso geedkaneeta sidaan u isticmaali lahaa. Waxaa loogu talagalay geedaha, waxaana la dhahaa tree care kit waaye. Geedkaneeta waxaa waaye xaashin oo geedka aan ku wareejinayo. And then kan hoose, sida horta aan fureen, kan hoosena ma arkana waxaa waaye geedka say wax oo dhagdhag ah oo vaseline camal ah oo aan kula wareejinayo geedka hoostiisa, kanaan kor saaraya. Markaasay koolo camal waaye, quraanjo kasto mise bahal kasto oo koraayo geedkii ay ka ilaalin doontaa. So waxaa la dhahaa iska ilaali. Isticmaalaya qori farta farta ha gelinin la dhahay. Inta waxaa lagugu soo qorayaa hoostan waxay ku soo qoran tahay bahalada badan oo aad ku arki kartid oo kaa dilayaan maxaa la dhahaa geedaha. Bahalada magacyaashoodana meeshaan inagu qoran tahay. Waxaan ani af soomaali kuma aqaani, laakiin haddii oo aad magacyaashaan aad fiirisiin, laga yaabaa idinka inaa aragteen beerihiina ku aragteen. So anyways, kwan hadartan ay isticmaalaye sharootada geedkaneeta warqada camal waaye, it's like a paper oo loogu talagalay geedkaneeta in la isticmaalo. Waxaan umaleynaya marki laisku duuduubo kan inuu koolo u lahaan doono dhib ay gu noqoto markaan sameynaye geedka isticmaalayana zaid u dhegdheg u yahay. Anyways, laakiin waxaa la dhahay geedka hadartan aa ku dhidhijinaye stickiga ah, inta aan geedka marinin waxaa la dhahaa you can use any material, bac ha ahaato anything else, oo geedka marka aa ku duuduubtid quraanjada sida boos ay helin inay kor ka hoos marto ashidsay ee geedka ay weli access ay ku hesho. So I'm gonna use this paper oo loo isticmaalo jikada over here. Ujeedin warqada markaa duubaayo wax maba ku dhegeyninbo, wax badan ma oo qasab inaan u isticmaalno.
Okay. I like بعد instead of ورقة دانيتي. So كل قد حاستعمال دانا بعد دانيتي كبعد يعني كل جن دانا كل دانا عمل. Okay قرابة. So هدرتان تكان كارب إنا كو أردو إن شاء الله أرب إنا نصو قدو the neem oil سيدا جيد كما أركنو آن جيدا ها كوركيس آنغو بوبوفينو حيدل دونتا إن شاء الله جابانيز بيرول كهدرتان كو أركو يو حيوان بدن أو قليتو أو عالمي هي all my fruit trees dilayan neem kas neem oil kasetana waxyaal badan oo beerta qudarta aan isticmaal doona insha Allah so let's go to the tukanka okay qaraabo tukanka hadartaan jooga they do not have the neem oil aan raadinayo sidan ugu spray garay geedihi sida u dilayn the Japanese beetle so insha Allah maalin kala tukanka aad doona oo aan tusi doona in a different video maalin kaset aniga buufinaa geedaha city نيم أويل كانت واب وح مهم إيه أن إن شاء الله أستعمال دهنا بيرها قل قدرت قلته so in a different video I'll share the neem oil so that نستعمل دهنا but today مش أنا كسوكو بعيا